سراكيل سرسري او كسوده دولده ايتوبيا ايا مالمهي او قدن بيسي وحا يكو سوغنايين مغالد بربرا امرين بيوت كميهيم كا اكو تالا هادا بمحاين نكو غان كرنا وچه دوين كا ايو سوغدان سراكيشان سرسري كسوده ادي سببا سيد او قلنا كو سوغان سومالي لان محاكا جيرا ورركا سيدا وين لاي سولا دحمر ايو ايشيغا ايا ان رئيس الوساري ابي احمد او ديبو غورتي هشيسكي سومالي لان isagoo oo ka dalbaday dekeed wadanka Kenya taasi oo waqtigan haadirka ah uu wada hadalkeedu socdo warbixintaannaha ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay wifti ay hoggaaminayaan saraakiisha ciidanka Ethiopia ugu sareysa ayaa maalmihii ugu dambeeyay Somaliland ku sugnaa kuwaasi oo safar booqasho ku tagay meelo badan oo ay ka mid tahay marsada muhiimka ah ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saahil ilo wareediyada warbaahinta xogogaal helayso ayaa intaasii ku daraaya ujeedka saraakiishani inay ahayd goobta ay Soomaaliland ka kireysay inay soo arkaan iyo sidoo oo kale dardargelinta heshiiska dhawaan dhexmaray Raysal Wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi saraakiishan ayaa ujeedkooda labaad u ahaa isdhexgalka iyo sidoo kale wada shaqaynta ay dhawaan ciidamada militariga ee Soomaaliland kala saxeexdeen oo la dhaqan gelinayo kaasi oo waqtigan haadirka ah labada wadan ay si weyn ugu baahan yihiin maadaama wadanahooda siyaasadeed iyo sidoo kale kuwooda ganacsiba ay si weyn isugu dhex jireen tan iyo markii uu heshiisku dhacayna Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa isdhaafsaday cilaaqaad xoogan oo dhinaca ciidanka ah kaasi oo ilo wareediyo military oo warbaahinta xogogaal heshay ay sheegayaan in dawladda Ethiopia ay saanad ciidan ku taageertay Soomaaliland iyadoo laga duulayo isafkaradka dhexmaray madaxweyne Biixi iyo Raysal Wasaare Abiy Ahmed ayaa ay labada wadan qorsheysteen in ay si rasmi ah u qaadaan talaabooyin military kuwaasi oo ay ku difaacayaan aragtidooda iyo danahooda siyaasadeed ee ay leeyihiin arrimahani oo Soomaaliland wax weyn uga taraaya dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida iyo inay soo hodimaheeda soo xidho oo muhiim ah ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen heshiiskan isafkarad ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia Raysal Wasaaraha Ethiopia ayaa si weyn looga faafinayaa warar ay warbaahinta wadanka Kenya qortay taasi oo ay soo xiganeysay. Warbaahinta magaalada Muqdisho oo sheegtay in Raysal Wasaare Abiy Ahmed uu ka noqday heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia. Taa beddelkeedana uu ka dalbaday wadanka Kenya mid ka mid ah dekedaha halkaasi ku yaala oo lagu magacaabo Lamu. Wararkan ayaa si markii warbaahinta xogogaal ay dabagal iyo baaris ku sameysay sidoo kale la xiriiray siyaasiyiin iyo saraakiil ku sugan magaalada Addis Ababa noqday kuwa ku waxba kama jiraan maadaama dawladda Ethiopia aanay sinaba uga maarmi karin biyaha Soomaaliland qodobada ay ku doorbidayso ee aanay marnaba uga tanaasulayna waxa koow ka ah masaafada ay u jirto oo ah mid aad u dhow heshiisii safkarad oo ay si weyn labada dhinac u soo dhaweeyeen oo dhawaan lagu galay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi iyo sidoo kale Hargeysa iyo Addis Ababa oo ay ka dhaxayso ganacsi iyo derisnimo soo jireen taasi oo aanay marnaba ku kala maarmi karin waa sababaha iyo ujeedooyinka aanay dawladda Ethiopia marnaba uga tanaasulayn heshiiska ay Soomaaliland la gashay hase yeeshee wararkan waxa si weyn u faafinaya warbaahinta magaalada Muqdisho oo shacabka uga dhigaya guul siyaasadeed maadaama oo siyaasadda arrimaha dibadda lagaga adkaaday hadafkoodina ay kala kulmeen guul darro weyn hase yeeshee Soomaaliland iyo wadanka Ethiopia ayaa ka wada socda fulitaanka iyo habsami u socodka heshiiskii ay dhawaan ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia waxana wiftiyo ay isdhaafsanayaan labada dawladood kuwaasi oo u gogol xaaraya sidii heshiiska dhaqso loogu fulin lahaa saraakiisha sarsare ee ku sugan Soomaaliland ee Ethiopia ka socda ayaa meelo badan oo xeebaha Soomaaliland ah booqasho ku tagay kuwaasi oo ilo wareedyo hoose sheegayaan in goobtii loo asteeyay ay si rasmi ah u soo arkeen sida oo kalena ku qanceen waxaana la filayaa madaxweynaha Soomaaliland inuu tagi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia oo lagu sii anbaqaadi doono isafkarad